waxaa soo gabagabowey imtixaanaadkii ardayda jaamacadda Bay University dhiganaysay iyadoo muddo 8 maalmood ay u fidiyeen imtixaankaasi ayaa maanta si wada jir ah waxa uu soo gabagabowey ardayda dhigata fakultiyada kala duwan ee dhigta jaamacadda Bay University. Markii ardayda imtixaanaadkoodii ay dhameysteen ayaa waxaa aan banaanka mikrofoonka la dhaxmaray qaar ka mid ah ardayda dhigata fakultiyada kala duwan ee jaamacadda Bay University ay bixiso, waxaana ay iga warbixiyeen sida ay u arkayaan natiijada ay filanayaan iyo sidoo kale in ay ku faraxsan yihiin iyo in kale imtixaanaadka muddo 8 maalmood ka u socday. Bismillaah. Walaal magaca ii waa Maxamed Ibraahim Nuur Dheere. Jaamacadan kulli waa jaamacad Bay University. Kulli dan barada umay buu aha clinical medicine. Semester kan ii waa semester 5. Kulli imtixaan kan tii muddo 2 saacadood ii baa yanaa leh maal moodo in ii bilaawday. Maalin taariikh nihayti. Tumisida. Wiil ka taariikhda tumisida in lamaadi. ka class ahaan mid galaana hin sidid ma siid ma adi galaani sidid maalmood aan ku reeyay in sidax ma hal maad li galay khamiis ijmaan aan galay in min laba maad xiraat hal maad ee galay hal maad ee shucuurtan aan galay maadaama geeg imtixaan maalinta dambeeyay sheeto mid baa dadii la han koo korne ee maamulka jaamacadana idiidan kan hadeliyana sidoo marwalba nin kala istaagin si uu qormaran ku soo diirayn heer wax barasho kaagay mayba leeray Abdulqaadir Maxamed Aadan mayba kama dheeray Abdulqaadir Gawaan mayba dhigay jaamacadda Bay University gaar ahaan faculty public health alxamdulillaah hortii imtixaan in soo di mayba nin bilaawday exam ka tii sidiida yaani gabagabowey mayba nafiraday guul 88 ngwin intaana ku diir oo ardayday isla galne maal faculty kala baradaa inti guul as diirna fade maay meel yaray faama qulay mun atare li kase meba kumida ardayda jaamacadda Bay University dikadas faculty of clinical medicine semester 5 awan imtixaan korto seher sar ee ansoodi ida meel aan aray lahan ayaa si imtixaan ka maamulshay meba galay siyad ma digal meba nan in socday ha lix maalmo maalinta asniin hay tan in bilaawdi alxamdulillaah geek oo meel yaray meenin dhamaadayga balaaray haatim ciidan abdullahi oo dhigay jaamacadda Bay University oo kale magaalada Baydhabo oo noo kumida jaamacadon ku in jaamacadda Baydhabo dhinaca hoblan fiirina comfort Soomaali hoblan jaamacadan ka maga badan oo nay ardan kula saaro badan tii dhigadaana alxamdulillaah imtixaan oo nay soo dhin muddo dhow 8 maalmood ee geekan in gabagabowey magaalay bay boo Safiya Ibraahim Hussein imtixaan ka baahnay soo day maalmood may bagalnay siyad maad imtixaan ka sii badan in ka dhamaaday insha Allah bay barajeen ee guul semester ka aan dhigadoon way boo semester 3 maadooyin kala duwan baradaan gi unina emey leeyahay natiijo may boo suwayn oo bilaar wax ku ole oo bilaar exam ka tuulaysan ma baa guul doon semester ka afraad oo bale information badan ma tan ahay jaamacada iyo madis barbar dhigmay bay la faylaatay in jaamacada Bay University aan ku minna laftiye saasan hanbo amey leeyahay ku hadda isku soo wada duubo muddo 8 maalmood oo fadhiyay waxaana si wada jir ah ku soo dhamaaday imtixaankaasi balse waxaa la filayaa natiijada soo bixi doonto ardayda maadaama ay si wada jir ah ugu wada faraxsan yihiin imtixaanadka sida guusha uu ku dhamaaday in ay ka soo baxdo xafiiska jaamacadda Bay University natiijo lagu faraxi karo jaamacadda Bay University ayaa waxa ay u taagan tahay haqabtirida ardayda kala duwan ee ka qalanjabiya dugsiyada sare deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali maadaama jaamacadda ay tahay jaamacadii labaad ee laga hirgeliyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay u taagan tahay haqabtirida ardayda kala duwan oo qaba baahiyada kala duwan gaar ahaan baahiyada waxbarashada iyada oo guntigu u xidhay guud ahaanba maamulka iyo macallimiinta jaamacadda sidii guud ahaanba qof walba oo arday oo ka qalanjabiya dugsiga sare looga haqabtiri lahaa waxbarasho looga aado dal shisheeye iyada oo jaamacadda ay tahay jaamacadda ugu waxtarka badan deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana ay tahay arday badan oo ka qalin jabisay jaamacadda ay ka mid yihiin golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo.